صاحب داودة هبين ونكسن هلكن وجنالك إنو كلنا يوتيوب كيتوب توراركا وحاد كسر واتا وحاد كسر سقدا وراركي وقدن بيه دقالة عولوس ودحية ودمد يوكرانيا سيدو كلاب الرعشكا قد بدأت كدا وندون تان برامش كان يدي كسر مقنا وحاكمد نقنية مسكو وحاي سيعد اتاقير تيقوان كتهران ايه ان اي سي سو ديارة ده عن دوليه وذين ادرونيس كلو يقان ورد ارادة ينو صاحب يالداو ديار برامش كيني دي كوغوسو قد بدونا ايران ايا ستو سهاتن اقليسا دقالك يوكرين يروشكا ايادا او تاقيريسا فلا دمير بوتين يسيدو كلاب حلفاديسا ورد ارادة ينو صاحب يالسو قادن دونا رير قلبادكا اياقو امي عنا قبطين اذك اول ساريه تهران balse Putin ayaa arintaasii dharbaax ku dhuftey waxa uuna sheegay in arinta taasi ku qanacsanayn reer galbeedka ayaa sida ay doonaan ula dhaqmaya wadamadan Ruushka iyo sidoo kale Iran laakiin ayaga ayaa dab yar shidin waxana Putin geesiga aan waaban u taagan yahay sidii uu u difaaci lahaa dalkiisa iyo sidoo kale dalalka kale ee xulafada la go'aamo culus oo ka soo baxay Putin iyo dharbaaxo ku habsatay wadamada reer galbeedka ayaan barnaamijkeena idinku soo gudbi doonaa daawada saaxib sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa Ingiriiska oo isagana cun qabateen saaraya Iran kadib markii ay Tehran go'aansatay inay Moscow ku saacido diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee loo yaqaan kamikaze faafayna dhirada oo soo baxaya ayaa halkan ku daawan doontaan sidoo kale barnaamijkeena waxaanu ku soo qaadan doonaa ra'iisul wasaaraha Sweden oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu booqdo Turkiga si uu u hor istaago dalabka NATO hadaba dalabka ay wataan 30 wadan ay ku boobay gaashaan buurta NATO isla markaana uu diidan yahay in la fuliyo ra'iisul wasaaraha dalka Sweden ayaanu barnaamijkeena idinku soo gudbi doonaa daawada ee saaxib sidoo muqaalka Laxar oo si share gray inagu soo biiro subscribe ino sare channelka Furagan Balaalkaasi durbadiiba ay ku soo gaaraan muqaalada ino halkan idinku ugu soo gudbino waa ku maasantahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada Saliimka inagu reeb markana daawada ee saaxib waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada muu falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay markana inu ku bilowno Moscow waxay ku eedeysay reer galbeedka inay doonayaan inay cadaadis ku saaraan Iran eedeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Ruushka ayaa ku eedeysay quwadaha reer galbeedka inay doonayaan inay cadaadis ka saaraan Tehran iyada oo ku eedeysay Moscow in ay adeegsato diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iran ee sameysay ee Ukraine. Eedeymaha ay Ruushka iyo sidoo kale Iran loo jeediyay labada dowladoodba waa ay beeniyeen waxaa la sheegay in dowladda Iran ay u dirtay dowladda Ruushka diyaaradaha aan duuliyaha wadin sidaasi awgeedna waxaa la tibaaxay in ciidamada Ruushka ay u suurta gashay inay dagaalka Ukraine u isticmaalaan oo u adeegsadaan diyaaradahaas aan duuliyaha wadin ee laga leeyahay wadanka Iran wax walba oo hadda lagu sameeyo wadanka Iran waxa hoos yimaada hal hadaf cadaadiska dalkan Maria Zakharova faafayanka wasaaradda ayaa sidaasiba ku sheegtay shir jaraa'id oo ay u qabatay saxufiyiinta waxay sidoo kale meesha ka saartay eedeymaha uga yimid Kiev iyo xulafadeeda reer galbeedka ah in Iran ay siisay Ruushka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ku sheegtay arin markaasiba ah mid dhaleecayn ah waxa ay Maria Zakharova tibaaxday in marnaba Ruushka uusan u baahnayn hub iyo sidoo kale diyaarado kaga yimaada wadamo kale oo markaasiba iyada xulafala waxa ay sheegtay in hub kasta oo u baahan tahay ama u baahan yahay Ruushka lagu sameeyo gudaha dalkiisa sidaasi awgeedna waxa ay sheegtay in Ruushku leeyahay hal hadaf oo ah in uu ka maarmo quwadaha kale ee isaga taageersan hubka kaga imaanaya waxa ay cadeysay Maria Zakharova in dalkeedu isku filan yahay isla markaana uu sanba tabayn dal kale
iyo taageero uu la garab istaago. Ruushka ayaa waxa uu yahay quwad ay ka wada qeeliyeen ama ay ka wada cawaadeen inta badan wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleba Mareykanka iyo waddanka haatan dhedhaminaya awooddiisa ee iyo Ukrain. Wadiyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaan ayaa hadalheen fara badan ka dhex dhaliyey baraha bulshada, sidoo kalena dowladaha caalamka ayayba arrinta tan ku furtay jahwareer. Ukrain waxay soo dhaweysay dhinaca kale markii la eego cunaqabateen midooda Yurub oo markaasiba la damacsan yihiin in ay saaraan Iran sababo la xiriira diyaaradaha aan duuliyaha wadin oo ay ku tabarucday amaba ay siisay Ruushka si uu ugu adeegsado dagaalka Ukrain. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukrain ayaa soo dhaweeyay tallaabada midooda Yurub oo cunaqabateen ugu soo rogay saddex jeneraal oo Iraaniyiin ah iyo hal shirkad oo hubka ka shaqeysa sababo la xiriira eedeynta Tehran ee u siisay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waddanka Ruushka, isla markaana loo adeegsaday gudaha dalka Ukrain. Dmytro Kuleba ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay in hubkan uu ka caawinayay Ruushka inay dilaan Ukrain ayna waxyeelo u geystaan kaabayaasha tamarta. Kremlinka ayaa sheegtay in aysan waxba kala socon in ciidankooda ay u adeegsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iran gudaha waddanka Ukrain dagaalka ka socda. Tehran ayaa ku gacan seertay sheegashada in ay Ruushka siiso hubkaas mid aan sal iyo raad toona lahayn ayayna ku tilmaamtay. Waxaa hadda soo baxaya xoga xasaasiya oo la xiriira arrinta tan. Boqortooyada midooday ee UK ayaa sidoo kale waxay ku soo rogtay cunaqabateen cusub Iran sababo la xiriira diyaaradahan. Boqortooyada Ingiriiska ayaa dhowaan ku soo rogi doonta ayaa la yiri cunaqabateen cusub ka jawaabidda sahayda Iran ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo adeegsado weerarada bartilmaameedyada rayidka iyo kaabayaasha muhiimka ee Ukrain, ayuu yiri xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi. Iran looma ogolaan karo inay ku xadgudubto go'aamada qaramada midoobay. James Cleverly ayaa bartiisa Twitter-ka sidaasi ku soo qoray. Tehran waxay si joogto ah u beenisay in ay Ruushka siiso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Labadan dhinac, Ruushka iyo sidoo kaleba Iran, ayaa waxay yihiin quwado ay ka qeyliyeen inta badan wadamada reer galbeedka, waxaana haatan la isku hayaa cunaqabateen ayaa la saaraya iyo lama saarayo. Waxaana in lagu gorgortamo cunaqabateenta la saarayo ay bixinaysaa farina inay leeyihiin quwad. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Sweden ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu booqdo Turkiga si uu u hor istaago dalabka NATO. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Sweden ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu ambabaxo Ankara si uu ugu booriyo Turkiga inuu taageero dalabaadka dalkiisa iyo Finland si ay ugu biiraan isbahaysiga military ee Transatlantic NATO. Waxaan mar hore fariin u diray dowladda Turkiga oo ah inaan diyaar u nahay inaan si degdeg ah u aadno Ankara. Olaf Kristersson ayaa sheegay inuu u yimid shir madaxeedka hogaamiyaasha midooda Yurub ee Brussels saddex maalmood kadib markii uu xafiiska la wareegay. Waan sameyn doonaa taas isla markaa ay ku habboon tahay iyaga sidoo kale. Dabcan sidaasi darteed aad ayaan ugu diyaar garoobnay taas. 28 ka mid ah xulafada NATO ee 30 ayaa ilaa iyo hadda ansixiyo ku Biritaanka, Finland iyo Sweden ururka. Kaliya Turkiga iyo Hungary si ay u saxiixaan ayaa dhiman arrinta tan koorinta aysan si rasmi ah ugu biirin kooxda. Wixii xoga iyo macluumaad ay ku soo kordha saaxiib yaal Daawud yaal waa daawan doontaan. Halka aad nagala socoteen waa Tubta Wararka, oo ah madal aad had iyo jeer ka daawataan xogaha la xiriira dagaalada Ukrain iyo Ruushka iyo wararka caalamka. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale saaxiib yaal Daawud yaal, nabadgelyo maana Allah.